بسم الله الرحمن الرحيم كلنا تي وعانو وناكسن إذا لحنتي بضاع وضيال كسر وهذا برنامج كان يدرب كهذا أو قضب كنا إنه كويجي دانو محاكاة رئين مدحونا هالسومالي لان مصبيح عبدي وقاري ديغان كوك هالكاسي ومليشيا بلاد يا انتي كسو هان داي عيدن كي سومالي لان كسو شوي قوة عادل لي سوكو قيني مالمي إلا صور لافي ورار كسو بحي هالكاسي اي انو ايجي دانو وحالين عيقا فرية جامع قلت او انو دوري طبعاً كدقيقة سوا سعوتها هذه والرب غدره سؤالك ويدين دون موضوعا كم سنو ما شاء الله نيجي مصبيحها صاحبك حقيقة سوي بسم الله الرحمن الرحيم وسلام يا جدها بمدة الصوماليات ملك استيتشوك تبو حن الله سلام الله عليكم وعليكم السلام مصبيحي أرتا دي أنا وياه يوختو أكو عيرانو بحد دقيقة هي يا ورر أنا وناكسنين كل اللي دوا كسو ييريان لا ما هنقول هذا إتو لا بس تدحور أو دي اللحم بارسن أو مدول بمارك تايتو يعني سك شخصية دي سكها الله هي بس هو ييري إن مصبيحي سدا أن وذا أكسون هاي تاني أنتي هوشنا إصابة حضيبة حوي وح حال ديس ويا هاي mid aan deganeyn oo iska maaragtay too bariga dhaxa ah een caafimaad ahaan iyo xaaladda guud ee isaga shakhsiyadiisa iyo qaab maamulkiisa iyo wixii oo dhan yaa waxay noqdeen wax maaragtay too een meeshi ka baxay een oo de hawl aanu filaynin oo kuwa xisaabtamin ayaa la soo dalistay tani waxay keentay marka een waxyaalo fara badan inay iska bedelaan een kulamo iyo waxa jiray in shirar isdaba jooga oo marti ku dhex jiray tan iyo intii hawshu ay bilaabatayba way odayaasha dhaqan kula kulmay beelaha wadaadadu la kulmay ganacsatadu la kulmay dhaqaale aruurin iyo ciidan aruurin umbaana hawshiisu ay ahayd way een Djibouti hadkiiba xiratay Ethiopia hadkiiba xiratay way xogaa Djibouti waxay tiri waxaan ku soo gudbinaynaa xoga hub iyo maaragtay rasaas iyo gaadiid yaanu u soo direyna ilaa 18 gaari oo gawaarida dagaalka oo kala duwan oo maxaan ku leeyahay ayto wada xoga rasaas iyo huba waa soo gudbisay Djibouti oo xuduudina waxa xirantahay oo xadki waa xiratay rasaas bisa ka gudbisay ha waxaan rasaasta ahayn oo ka soo gudbayay ma jiraan oy inta Djibouti waa qancin weyday xore waa wax badan buu rabay en markii halkaas hawl marayso Muuse wuxuu go'aansaday inuu u tago ciidankii soo jabay baaqigiisi iyo maleeshiyaad meesha lagu aruuriyay Hargeysa waa tii aan aad la isu dhaxyaacay oo en dad badan oo iska maxas ah hadii oo dumar iyo caruur badan way iga meesha aaday burco sidoo kale en qaarba meel bay dadkii ka yimaadeen en tuulooyinkii u dhaxeeyay ilaa iyo adugu burco iyo meesha liyahdo oog cagta la soo lagu soo wada qaaday baabuur bay iska soo buuxisay Soomaaliland inteedii badnay waxa isugu timid oog iyo eeriyadeeda Muuse sida la sheegay qaab roomasha ah iyo shalay ku soo baxay gelinkii hore hay soo kalahay hay en xogaa baabuurho baabuurti baarta waa raadiya ah oo tendooyin lagu xiray maxay wadeen ha maxay wadeen waxa ay wadeen laba garanay ilaa iyo hadda mindi ay wadeen baan u maray way ya way islaamiyi loo soo qaaday oo mindi ha ka daba keenay san is leeyahay hay kuwaasina adu waa ka soo daba baxeen way Soomaaliga waxaan jira waxa soo horbaxeen isna waxa soo daba tagay oog buu isa soo taagay muxuu kala kulmay markaa oog markuu meeshii yimid dad waxba ugu ma iman nimba maxay mooyeen dad uu macwisley ah maleeshiya baladiyo macwisleyd ma ku shaah kala dagaalamay maya waxa ku hadal rabay inay la dagaalamaan jamhuuriyadda SSC jamhuuriyadda baa badashay Soomaalan garay umbu meeshii ugu yimid way qur'aawe ciidanki halka hadii muuso waatana adaa cunin halu dhiway maya waa kuma walaa ciidan ay oo haqi haqa umbu dhowray oo xogaa adu meel la isugu keenkeen umbu dhex tagtay ay
وحي ماشي كتشو يسراكيش نوح تانينا وكعر ريقوك أول هوري واي ساقي بامارتي كير صوهر مرأيو وإيار أي واسيد اللي ليه هاي أمارتي دي ورحوك رسمي هو هوسي أي أي كوه الرميسو حلو روحن صورة قل ما هي عيدان كي إيو وحي لغب سلم آي وحي كلا ماشا شاني تبون كونو عيدان إيه سيادة يميشي تشوغي دي يعني محانكو إله دايتو kala badba meesha ay ku baxday xitaa aw intii kale hay wuxuu anagu wax meesha noogu yimi waa intan hay intii kale waxa kale aad sheegaysana de adiga umba kaaran midnahay hay wax og oo aan kugu dhaano iyo waxan ka warqabno haba yaraatay ma jirto way ciidanki meeshaas waa lagu soo jabay Soomaa deni reer koodi aaday iyo nin meesha jooga iyo nin maxan ku ilaahday to si kale wax ka noqdeen ba anagu waxa hadda noo aruursan wax ogaagan waxaagan rag idin kama celiyaane wax ii sheega Muuse halkii anay maaragtay wax kale way jaamac uu kala kulmay jaamac halkaas aad yar hakiso maanta oo 8 bari laga joogo 9 bari maalintii 9 ha 9 bari laga joogo dagaalkii ayda ma horno Soomaaliland baan laga soo saaray abuura oo 8 maalmood ee hore go'dad ku jiray sida warbaahinta qaar halbeeg ay ka mid tahay laga soo daayay ciidanka Muuse uu ka deeyay oo og armi weli ku jira abuurii go'da cagtay agtida haddii weeba u eegtahay ba waa bahe waa u eeg asaga waxa ka go'nay markuu meesha yimaado in uu khudbeeyo maxaan ku leeyso gaari dhaladii saaran mikrofoon haysta aadna u araysan oo isla ciidanka codka gaarsi oo ciidan maxaan ku leeyahay 17,000 iyo siyaada ugu yar ama 15,000 oo de dhowr boqol oo ay ka baxday intii kale oo meesha jooga inuu intuu yimaado dalya geel ha loo qalo dad ha loo qalo wax walba ha loo sameeyo ha dad iyo dunida wax loo qali karo loo qalo ciidanka waxa la raaga farxiye een halkaana uu mikrofoonka inta ka qaato oo cod dheer ciidanka ugu khudbeeyo oo u sheego inay difaacaan jamhuuriyadda iyo qaranimada iyo sharafka jamhuuriyadda oo ay xuduudii soo taabtaan meeshii markuu tagay wixii uu filayay waxaan ahayn meeshii ugu tagay hay muxuu sida ay xogta aanu helay sheegayso Muuse soo kacay wixii saraakiisha ahaa meesha joogay wiibada wuxuu inaba yahuto ama meesha isaga soo taga ama meeshii ne difaac ku jiray godad ka qorta kuwi go caado kala ha hey salaama hadii arur kana meesha ka tagaa way nool ugu gurigoodi ha aad wax hadda de meel laga hadli karo iyo meel laga khudbeyn karo iyo meel maxaan ku lahayn weyn uu istaagi karo maxaan rag ugu hanjabaa way maxaan rag ugu goodiya maxaan rag ugu caga jugleeya hadalla badan oo laga waa ka tageen hargeysa markuu joogay intii uu ku caga jugleyn jiray uu ku qudbadeen jiray muayir dhaho intuu soo dhaafay intii ragii uu ku caga jugleyn jiray meesha ma joogan hargeysu ku noqdaa la yiri isla duhurnimada shalayba saastii uu hargeysa u tagay wax yar isagoon jooginba sida la qoray warbaahintu maartay ay qoraysay baraha bulshada aad loogu baahinayo stroke baa ku dhuftay dhahan oday stal baa loola xarray gabigisi hay urbaahin waa weyn iyo baraha bulshada ayaa si weyn maartay markaas loogu baahinaya way war la hubase ma aha way oo meeshii wax ku soo qori jireen waxba lagu soo qorin bariyahan ila ha ha ila darad hay waxba lagu soo qorin hay waxa ugu dambeeyay mudaharaadkii isii si hadhaado yaa u dambeeyay ugu dambeeyay ha way isii si hadhaadadii wax ka dambeeyay lama soo gelin way marka wax war oo dhanka dawladda ka soo baxay iyo haba yaraatay ha sheegin way wax marka deesir rasmi ah wax xaqiijin karaahina ma ay jiraan dadka qaar baa waxa ku leeyahay isla markii Djibouti baa loo cararay oo ay xaalad serious u galay ay ku leeyihiin oo Djibouti baa loo cararay qaarna waxa ay leeyihiin ma ay waa sahlan yahay oo xogaa maartay oo xidid baa booday marka xogaa nasiinyana waa u baahan yahay oo wala nasinaya ilaa 7 bari la soo dhaafay oo dhan sidii habeenkii habeen baas oo jimca baas baa u soo galay moogta jimcihi baas baa soo ugu soo galay oladay mana seexanin waxna ma cunin yaani jirinkiisa waxba kama degin ambiya ka ahayn way iska daba wareeg buu jiray way oo xagga tag ee yimaada ku reerebe lahayd yimaad ku kalna hayi yimaadaan
idin kuna ee imaada telefoonka aan baa dhigtay iyo mar qolka ku dhaxmeereysanayo iyo maxaan ku ilaahday mar dad la joogo dadka uu la joogay u yimaadana wuxuu u sheegahay oo qaab lahayd dadkii fahmayaan ma jiraan marka muhiimada waxay tahay oday muusa aha inuu meeshi ogaahay tagay een hadtaga wixii uu kala kulmayna wax farax galiye inaysan noqonin oo uu maaragtay turagis la soo hortaagi karo een dibna uu soo noqday oo hargeysa uu ku soo noqday hargeysa markii uu ku soo noqdayna warka dheelada leh aan maaratay wanaagsanayn yaa laga soo sheegaya anagu ma xaqiijinayno oo malihiin waxaas ku dhacay dad hadda ma la jecel dhibaato ama inuu maaratay dib gaarana ma nahine kaliya dulmiga iyo adabdarada un baan leenahay iska dhaaf oo ay Soomaaliyeed way hoggaamiyey kooxeeda maxaan ku ilaahday tidii duruftu ay la gashay waxa uu sameynayo yaani dan kale iyo muraad kale oo kale aanahay ee xanuunkiisa ma jirto inuu caafimaad qabo iyo bulshada ku anfacaya haddii uu ab meesha ka baxana kulli aanu dhaxlimayno in odaygii markuu yimid meesha la yiraahdo oo galinkii hore ee maalinimada shalay oo xaaladii iyo xisaabtii iyo wixii uu maareeyay maleeynayay ka khaldan ha xisaabtii hore u haystay 2020 iyo maxaa ku yahay wax la mid ah xisaabihii aha ya madaxiisa ka guuxay waxaan leeyahay marka waxay dooniba ha noqoto hadii waxaan unsanay oo waxaan la sheegay ay run tahayna anagu xaqiijin ma karee Allah caafiyo oo maxaan ku ilaahday to in rabbi maartay hawsa khiro hadii warka la sheegayo u been yahayna de waa sax caafimaadkiisa allah u siyaadiyaan leenahay laakiin ciidankan iyo waxan in la wada maartay la abaabulayo wax hadda munaasib ah ama suuragal ah ma ahaba isba way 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 jamco bas su'aashu dhan bisaar weyn ku idii hadii xaalkiisi baan la hubin odaygii muusa aha bootaan nashalay jimcihi waxa la yiri isagoo la kala garan waayay inuu salaadinta ka bixiyo haaji waha maca suldaan ha waa ku hambalyeynaya jamaahiirta iyo maamulka iyo hoggaanka dhaqanka sida gobonimada iyo sharafta iyo qiimaha leh ee ay maxbuuska ula dhaqmeen waa sax waa dambiile waan qiraya anigu inuu dambiile yahay waa ay tahay dambiyubti uu garay in lagula xisaabtamo laakiin inta laga gaaray xilliga la xisaabtanka waa inuu u noolaado sida ugu sharafta badan ee uu waliba ku jira gacanta anu in farax ma qadiyan la hadlay oo maxaan ku ilaahday to isna maartay ninka ugu taytir sareeyay maxabiista inaan hargeysa ku xiran oo laba tameeyay saddex ilaa tan meelaha inay yihiin baan filayaa adu waa adu waa laba tameeyay waxa in xildhibaan horu ahaa farax ma qadiyay in video call baan kula hadlay waa haysta taleefanka meesha ay maxabiistaasi ku jiraan ilaa 12 maxbuus baa meesha ku jirta maxabiistaasi meesha ay ku jiraan markaad aragto waa qalbigaasi ku noqonaya sidee weeqta ha sidee weeqta mar de meeshu waa meel uu Ilaahay xaalkeeda og yahay yaani malahayga maxabiista waa ku dhidideen boardkii wixii baa ku dhigay darbigiiba waxa qariyay wasakh way en maxaad baa cunta looga keenaa oo gabadh u keentaa oo ay bixay uu bixiya mahadaha ka gaadhey en ganacsade maxamed jabuutaawi madaxweynaha umada Soomaaliya dhalinyarada madaxweynaha umada Soomaaliyeed bii ay kullay hadda madaxweynaha igu muhiimsan waa isaga madaxweynaha maxamed laakiin isagu wuxuu sheegtay madaxweynaha waa madaxweynaha umada Soomaaliyeed bii meel ay joogtaba Soomaali garay maxamed jabuutaawi waa bixiya een laakiin nadaafada goobta ay ku sugan yihiin ee maxabiistaasi ay ku xiran yihiin runtii goob u qalanta ma aha goob u qalanta yaani in bini aadan ku noolaado ma aha soo kale way fiican yihiin dib badan ma qabaan marmar baa loo caga jugleeya askarta maxaan ku ilaahday xogaga loo soo diray ayagii askarta qaybsada ma ku yahay kuwa waxa ma qaataa waa isku mid waa laba maxabiisood weey waraga waa isla xidhanahay biira kuwa ilaaliya iyo kuwa la ilaaliyo waa laba maxabiisood weey wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraatay ma ay jirto marka waxaan dhihi lahaa maamulka Soomaaliland iyo maxaan ku ilaahday toode maamulka xabsiga waxaan leeyahay war yaani gobonimo ma aha ragga insaan loola dhaqmo oo maxaan ku ilaahday meesha noocaasa
أي محن كده أي كتيران وما قرنت ماشة مال قف بلي آذن وكنه راضو معها مال ده وسخ دي يقشن كيو وحي واحد مركي حقان يعني وهو ماشة يرد اللي جسوا قله هي يطورين يحي قشن كي والله سلك كيدنا والله سلك كيدنا مد مركي حوالي اللي تشوق عسكري يا مارتي هدوت يا واحد الفرسمين وكاسا مارتي يا بناه وبحن وديك التومبري بس ويسا كون وحوي ان وحنا لها مامل كاس سي وحنا لها هذا اللي وريتشي دائما محبيستا واللي وريتشي مانكو راه دايتو ان دي هذا امانكا تو سلو وريجين غوب كستو او كنو رانا يان يا غوب كستو او لوغو هاينا يو يو حرم كستو او اي شوغان وان ذا فضو يو نولو شو ذا بس هو نكسن لوغا دالو او اي نغدان يعني ان محبيس marka laga yimaado inay maxabiis yihiin wixii kale ee aasaasiga u ahaa noloshooda sida cabitaanka biyaha musqul nadiifa goob nadiifa iyo cunto nadiifa oo ku filan in la siiyo ay saarsiina way ku mahasan tahay way soo booqatay iyaduna kulliday waxay tari karto ayun bay taraysa kuwa dhaawaca oo iyagana 100 iyo wax lagu sheegay in oo ila dhowr maxbuus ay daran yihiin sida ay CRC ay sheegtay ayagana waxaan leeyahay sida ugu qiimaha badan haloola tacaalo wuxuu waa isku mid dadku waxa lagu kala duwan yahay ma jiro waa kugu dhimayo ka dhimay waa walaalka iyo maxan ku raadayto saaxiibka weeyaan waxa meesha ku dagaalamaya sida daraadeed marnaba yaan gobnimada laga tagin qolada Soomaaliland waxaan leeyahay dib isugu noqdo bal maxabiista aad haysaan meesha ay ku xiran yihiin iyo daryeelkooda iyo caafimaadkooda ee qaar ba xanuun qaba Faisal Bootano kale soo kale xanuun gaar ah qaba dhamaan saraakiisha meesha ku xiran oo lay u sheegay dhowr iyo soddon een xidigle laga bilaabo xidigle ila Faisal Bootan oo de hawlgaliyihii abaan duulihii ciidanka ahaa ugu sareeyay iyo ku xigeenkiisi iyo ilaa shan sirgaalo kale oo shan taliya maxaan ku aragay guuta ahayd ee 11 taliya guuta ku jirta meesha way ay ka iyo meesha gudayay kooy de 300 iyo waa saada 300 iyo 400 waxaanu caasa ay SRC iyo sheekta marka kuwa maanta way ka dhimanayeen iyo kuwa shalay soo baxay waa uu nagu sii kordhinay marka waxaan sidan waxaan leeyahay in sida ugu fiican ee Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo islaanimo kama hadlay islaanimo iyo Soomaalinimo kama hadlay sida ugu wanaagsan ee ehel iyo walaalo isdagaalay ay maaragtay to in soo la dhaqmaan hal loola dhaqmo waa kugu dhimayo ka dhimay maxbuus inuu wiil Soomaaliyeed wiil kale Soomaaliyeed maxbuus u ahaado ceeb iyo fadhiixad iyo xumaan ka badani ma ay jirto tan Muuse Biixi iyo ciidanka iyo maxan ku ilaahay toogna de waynu arki doona laakiin xogta aanu helay ba waxay tahay waa ugu dambeyntii in Muuse shalay subax uu kasoo kala hergeysa uu yimid galinkii hore ee magaalada la yiraahdo og intii kala dhana uu soo dhaafayay magaalada meel uu ku istaagin la soo istaagay meeshii yaani lamood noqon sa weeydi wax lagu soo xisaabtay meesha aan oolin oday israakiishii inuu qol la galay oo yidhi halkiina ku ekaada ila amar dambe waxa rag la hortagtaan meesha kuma haysaana isagina uu noqday kadib markii uu noqdayna maxaan ku leeyahay xidid booday waa sida ay leeyihiin Salaam alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.